wararka aan ka helayno magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ay kalsoonidii kala noqdeen madaxweynihii maamulka heer Shabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble. Sida ay ku soo warramayso wariyihiina magaalada Jowhar Iqra Cabdullaahi Raage oo telefishinka Somali Cable Jowhar uga soo waranta. Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka heer Shabeelle ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka heer Shabeelle. Waxay cod u qaadeen mooshin ka dhanaa madaxweyne Cosoble oo ay horay u keeneen baarlamaanka dowlad goboleedka heer Shabeelle, iyadoona kulankani ay soo xaadireen 76 mudane, waxaana madaxweynaha kalsoonida kala laabtay 68 mudane halka 6 kalena ay diideen. Guddoomiye ku xigeenka baarlamaanka heer Shabeelle Canab Axmed Ciise ayaa ku dhawaaqday natiijada. Baarlamaanka heer Shabeelle maalintii shalay ahayd 13 bisha ahayd waxay keeneen mooshin ka dhan ah madaxweynaheenni hore Cali Cabdullaahi Cosoble. Xildhibaanadaasoo dhammaa 53 xildhibaan maanta waxaa shir isugu tagay xildhibaanadii heer Shabeelle hoolka shirka. Waxaa soo xaadiray 76 xildhibaan. Waxaa u codaystay xilka qaadista madaxweynaha, waxaa u codaystay 68 lix xildhibaanna waa diiday, laba xildhibaanna waa ka aamustay. Sidaas daraaddeed ayuu ansax ku yahay xilka qaadista madaxweynaheenni hore Cali Cabdullaahi Cosoble. Waxaana ku shaqaynaynaa oo annagana doortay xildhibaanada heer Shabeelle ayaana doortay, waxaan ku shaqaynaynaana waa culayskooda iyo waxa ay rabaan iyo rabitaankooda. Madaxweynaha sidaan ognahay, madaxweynaha maamul goboleedka, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka heer Shabeelle, sida aan ognahay muddo badan oo aad u badan oo 6 bilood gaaraysa ayaa waxaa socday dooddiisa, waxaa socday isqaqabsigiisa, waxaa socday isu imaashadiisa. Waxaan ognahay gobollada ka mid a heer Shabeelle bannaanbaxyada ka dhacaya iyo diidmada iyo iska horkeentka madaxweynaha adduunka waa wada arkayseen, labada dhagoodna maadnaan lahayn. Iqra Cabdullaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, caasimadda dowlad goboleedka heer Shabeelle, magaalada Jowhar.